بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وايدين سلام مي ميل كستا الدنيا دا الله دا كجوكتي ما ولا شي. شكر محمد علي شكر مصلى وإذن الله كسو دواد جانل كينا شكر مصلى وحن إذن الله يهي إلهي إذن كو حفظ النمون بميش وجوغو إن ما انتو حسمين إنا شاح يران كرنينا شاح سو كساب سن إن عافمات كو وان وواحد لا يودد كو وفايدين دونا إن شاء الله تعالى إن دادك سكرت قبا أما ديكرك قبا qofka kale oo caadi gaana wuxuu isticmaali karaa in uu madaxa u dago ama uu ku nasto ama uu ku hurdo insha Allah taala oo hurdo fiican helo laakiin qofku wuxuu u fiican tahay oo maxaa la dhahaa sokorta qabo ama qofka oo pressure ka qabo labadaas buu dejinaya insha Allah taala wixii oo jeermise ama sun ah ama qofku markuu sumeysan yahay kale tan oo calooshiisa sun gashane uu ka nadiifinaya koos cuntooyinka dhan anaga aan cuneyno micnaha wax oo dhacay la dheedka diil rabo lagaaga soo bedela cuntadii calooshii way sumeysan tahay cuntooyin oo waxa isaga jiro expire ah lama garanayo dheedka la lagu soo bedela diil rabo anyway wixii sunoo dhan oo jirkaaga ku jiro way ka saareysa shaaxas wixii aan ka sameeyayna rabaa inaan idin la shir gareeyo waa wax dhulka ka soo baxay waaye sida aan ognahay waxa idin la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad hadda sida u jeeda meesha waxa ay u saaran waa digsi yar waaye saddex koob oo biyo ah macnaha inta qofooda tihiinay ku xiran tahay ani hadda waxa ku soo shubay waa saddex koob oo biyo ah marka sida loo isticmaalayo iyo qaabka loo karinayo iyo waxa dhan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah tacaala biyaha noo karkaro sokorna laguma daraayo malaba ku darsanaysa haddii uu micnaha aad isleedaa dhadhan malahan haddii kaleeto malab saafi sida lagu helo way adagta waa ogta waa raadinaysaa malabkaas aa ku isticmaalaysaa insha allah tacaala haddii aadan malab haysaninna sidiisaaba caafimaadku ku jiraa insha allah sidiisaa ku cabaysaa marka wax sokor la dhaho ma jiraan insha allah tacaala waxaa idin leeyahay soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bilaabaynaa casharkeennii ayaan gudaha u gelaynaa insha allah waa ka mashquula wuu karkaray howlaa iska gal raali ahaada hadda waxaa kusoo dareynaa kadib baa idin sharaxaa hal qaado waaye marka saasuu noogu karkaraaya wax yar waa gaabinaa insha allah waana ka dejinayaa waxaa idin sharaxayaa oon aadeynaa alaabti insha allah tacaala saasaa la rabaa inuu kuu karkaro micnaheeda wax yar si fiican ha u karkaro oo ha bislaado waa kana geedka idin sheegayay sidaan uu eg yahay kan waa midka juuska lagu shiidanayo waa ku shiidayaa insha allah waa arki doontaan sidaas uu eg yahay waa flower ilaaha saas u uumay ma fahanteen oo qalal markuu qalalo waaye isagoo qoyan ma aha sidaas uu eg yahay hibiskaasaa la dhahaa waa kaasa hibiskaas okay sidaan marna keyay noqotaa marna waxay noqotaa si marka sidaa rabtaa ugu dhawaaqaysaa hibiskaasaa la dhahaa anyway asoo shiidana waa kana marka hataa daarto waa shiidan kartaa haddaa asoo bowdar rabtidna waa taa sidaas uu egya marka markuu saan u diyaarsan yahay shaaxa aniga ku jeclahay markuu saan yahayna juuska cabitaanada insha allah tacaala oo dadka oo micnaha sokorta qabo ama dhiikarka qabo hadda shaaxaas oo kaleeto qofka malab unbuu ku darsanayaa ama sidiisu ugu cabaaya insha allah tacaala waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada waxaa idin tusaayaa juuska yarka bikos labada fiidiyo waa iskugu kiin daba qabanayaa sidaad uga faa'iidaan ama waalidkiin ama raal ahaado xir kastama isoo wacaaya marka waxaan rabaa inaan aragtiin sida cabitaanka aan ugu sameynayo sida dadkiina xanuunsan ama waalidkiina xanuunsan ilaahay caafimaad ha siiye aad uga faa'iideysaan insha allah tacaala haddii barashar uu qabo iyo haddii uu maxaa la dhahaa sokor qabo labadaba wuu dejinayaa insha allah tacaala oo qofka hadduu markaas ay ku kacsantaho kale ama oo inay ku kacdo oosan rabin hal koob maalinta daa cabtid okay aa noqonaysaa ma kaceyso sokortaada cusbadaadana sidoo kaleeto way degaysaa insha allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan waxaan samaysanaynaa sida aan cabitaanka ugu hagaajinaynan waa idin tusaaya asaga uu noosii qaboobayaan waa idin tusaaya insha allah okay waa kaasaa sidaasaa u jeediin marka waxaa la rabaa
انتو حكو هستا واوي تبكس ساو عرقتان وغنقو اللوبين وي تبكس واي وا هل حب لبا حبو بيح مركز كوه فلنا تسو قادن يسا واوي تبكس واي ان مرن كو قصبانيد انا اصيه كليه كو سميستي دي عبتان كم انا وحاك هادلا ويحي اتكدي غن يسو عيال ربا انا تكو درستو ننكان هنا waxa kaad la abitaanka waxa ka dhiganeysid aa ku darsaneysa marka ana hadda for example abitaanka waxa sameynaya way tabax kaana ka sameysanaya hatta wuxuu ku noqon kara quraac hadda diidiisid quraac culus ina cuntido kaleeto uu ku noqonaya insha Allah mar walba waxa raadsata malab oo saafi ah waxa ku shubay waa way tabaxki waaye intan waxa ku soo jarjartay xabad cambe ah ee saddex xabo oo passion ah passionka macnaha anu handiida hadina sokor ku daramo ta dhana ka fiican oo ii sameenaya in malaba ku darsaneysa passionka duu ku dhibaayne hal xabo ka dhigo sidoo dhana kuugu sameey meesha saddex xabo ka dhigay oo dhanaanka because dadka xanuunsan dhanaanka uma fiicno laakiin waa wax muraa oo ilaahay sidaas u uma waa iyagana hadda wax dhiba ma keenayaan laakiin hal xabo kale waa tasti uu ku noqonaa laakiin ana hadda waxa saddexda xabo ugu dar ana nafteedu u cabirayo Soomaaha okay saasaan ugu darsaday inuu dhanaan fiican ugu noqdo laakiin maaha macnaheed in adiga aad wax badan ku darsatid hal xabo kugu filan sidaas u jeedin iyaha bad cambe waaye isku soo daray waxaan sameynayaa muruha oo qiyaasaneysa hal qaad amal ama xoogaa yar ani hada daboolka ku cabirnaaya daboolka soo cabirtay daboolka soo cabirtay marku xasameynaya in malab yar ee biir ee imaan ku soo daraya insha Allah sidaas ay la socdaan marka da malabka ku soo daraya malabka dhaladan kuma iimaanin laakiin ana ku shubtay sidaas ay fahmaysaan insha Allah qaadada cuntada qolaba xabe ah aan ku darayaa qofku markuu xanuunsan yahay waa inuu helo malab saafi ah marka saafiga sidee ku garan kartaa waa idin kaga faa'iideynaa insha Allah malabka saafiga waxa ku shubaysaa galaaska canjeerada lagu dubo bakeer maaha oo dhale ah galaaska canjeerada lagu dubo oo jalaatada lagu sameeyay jira ku shubaysaa insha Allah markii aad ku shubtid yar oo badneena ku shubaysaa in filinjeerka gelinaysa filinjeerka markaa gelisid waxa la rabaa laba habeen iyo laba maalin inuu ku jiro in laatan iyo afar saac ama afartan iyo laba saacadood inuu ku jiro uusan noqonin baraf waa isku faahfaahin oo maleena sidaas aad ku ogaan kartaa hadii malabkii uu noqon waayo baraf waa malab saafi ah hadii sokor ku jirto ama la soo farsameeyay ama timir iyo wax lagu daray inuu dhagaaya baraf uu noqonaya laakiin hadaan la farsameeynin uu malabka saafi yahay ma noqonayo baraf hadii xoogaana la farsameeyay oo xoogaana micnaha uu malabku u badan yahay saafi uu u badan yahayne ma noqonayo baraf micnaheedu waxa waaye haduu original yahay iyo haduu micnaha uu ku yar yahay waxa lagu darayne ma noqonayo baraf marka insha Allah sidaas aad ku ogaan kartaan laakiin hadii waxa lagu qasqasay u badan yihiin baraf uu noqonaya marka waxa idin leeyahay soo dhawaada waan shiideyna insha Allah ila socdo qofku xaal rabaa marka wixii markaas aan dhibeynin haduu caana cab caanihiisu ku shiidanaya haduu geel cab caana geelku ku shiidanaya haduu lo cab locdu ku shiidanaya macnaha qofka asaa xurriyadda iska leh wixii uu markaas heesto uu ku shiidana wixii ku wanaagsan tahay sidaan oo kale marka u sameysanaysid inaad caano ku shiidato ma fahantay insha Allah caanaha geelka waliba haddaan waxa ku darsanayaa biyo aan ku shiidanaya laakiin qofka xanuunsanayo kalaan ka hadlayna insha Allah muhiimadu waxa waaye in geedkan iyo sidii shaaxiisa iyo cabitaankiisa loogu sameysanayo inaa aragtaan marka waxa idin leeyahay sidaas wixii aan isku darno dhan waa kuwaasa marka waa shiideynaa insha Allah ok
marka waa ka saa sidaas aan maxaa la dhahaa aan u soo nidaaminay aan u soo hagaajinay micnaha hal mar inaa ifahantaan rajeyna insha allah tacaala markii aad cabitaan ku samaysanayseen maahan qofka keliya xanuunsan in loogu sameeyo da family qof walbo aa ku samaysan karo familka ugu samayn kartaa dadka dhan ee cabi karo waa wax geed dhulka ka soo baxay oo flower ah oo caafimaad badan leh waa jirkaaga u leh dadka xanuunsanneh sidaas uu caawinayaa sokorta iyo dhiigkarka uu ka dejinayaa markii sida iyaga loogu talagalay loogu sameeyo ama cusbada looga ilaalinayo ama sokorta looga ilaalinayo markaad ugu samayso caafimaad badan u leh qofkaas xanuunsan dadkeenaan kaleeto familkaas dadkeenaan kaleeto oo caadiga ah oo guryaha iyo familka iyo caruurta iyo kulline haddii jirkooda bakteriyo sun wax ku jiraan dhan uu ka saaraya micnaha familka dhan ayaa cabitaanka ku samaysan karo wixii markaas ay shiidanayaanba wax yaray ku darsanayaan ma fahantiin shaaxiya kuusoo haray waxaad ku darsanaysaa malab saafi ah marka sidaas ugu sameynaysaa qofka xanuunsan malab oo keliya ugu dareysaa haddiise uu malab kuu oolin wuxuu ku darsanayaa sokortiisa oo uu u isticmaalo dadka sokorta qaba ee u isticmaalaan ama kaniiniga ayaa ugu dareysaa insha allah tacaala haddiise markaas waqti xaadirkaas usan kuu oolin malab qofka oo dhiigkarka qabane asagana waxaa ugu dareysaa malaba u raadinaysaa haddii aad weysane waxaa ugu dareysaa sokor yar oo meel dheer ah ayaa ugu dareysaa insha allah waxaa kuusoo haray cabitaankii sidaanu kusoo baxa asagane hadaaratu waa iska miiri kartaa hadaaratu wuu culus yahay wuxuu kuu noqon karaa subaxdii adoo waxay noqonaysaa oo kale oo quraac badan aadan cuneynin oo kale wuxuu kuu noqonayaa quraac oo kaleeto oo maxaa la dhahaa fudud bikoos waa culus yahay sidaa ujeedaan wey tabakasaa ku jiro marka insha allah waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga ani wixii aan arko ama faa'iido leh ama dadka bulshada ay wax u tareyso ama caafimaad ay ka helayaan waan idinkaga faa'iideynaya ama aan soo arko insha allah tacaala falaawarkan aniga waxaan kasoo gaday sacdiyo wixii organiga ama daawa ama mudaawaade waxaa noo qaabilsan sacdiyo marka insha allah waxaan rabaa oo kaleeto wax yar inaa idin tuso tiin qof walba wuu garanaa micnaha wa tiini wa saytuuni waa maqasheena umaleyna waa tiinkii qur-aanka ku yimid oo looga hadlay insha allah caafimaadkiisa asagana waa idin tusaaya waa idinkaga faa'iideynayaa waa idinkugu daraa insha allah maadaama oo hadda aan mabax duubaayo insha allah idina iyagana sacdiyan kasoo gaday waad ka faa'iideysan doontaa insha allah waxaan soo qaadanay waa biyo waxaan rabaa inaan sida saxda idiin sheego ood u isticmaalaysaan insha allah tiinka horta sidaasuu u egyahay waa kaasaa sidaasuu u egyahay waa kaasaa dhexdiisii sidaasuu u egyahay okay waxaa sameynaysaa hal xabaa kasoo qaadaysaa habeenkii waxaa ku dhex ridaysaa biyo haddaa adiga kaligaa tahawaay haddii dad kula jiraan ama waalidkao kale ama qof kaleeto kula cunaayane waa ku rideysaa waa labo haddii aad dad badan tihiin waa ku rideysaa saddex habeen kasta intaad tihiin ayaad maxaa la dhahaa ku rideysaa ma fahanta hadda saddexdaas xabo waxaan ka wadaa farasambul inaad aragtaan laakiin aniga iyo hooyo iyo abaayaa cuneena insha allah tacaala saa u fahantaan macnaha horta ninkan qofkii yaqaano uma baahno in loo sharaxo waa tiinka qur-aanku ku jira muxuu daawo u yahay wixii adiga aad niyeysato oo xanuunaho markaas ku haayo ani marba wax badan ani dadka ma jecli wax kale ee saan waa saan hala yeelo intaa laga soo wareejiyo warka dhan ba idiin soo gabagabeynaa wuxuu daawo u yahay haddaa xanuunsan tahay meesha ku xanuunaysa adaa og ani ma ogi urkubaalana ma ihi meesha markaas ku xanuunaysa haddaa u niyeysato waa ku caafimaadaysaa aad niyadda geliso bikoos caafimaadka lagu sheegayo waa qofka niyaddiisi waa haddaa maanta dhan adiga aad istiraahdid ma caafimaadaysid ma caafimaadaysid haddaa laakiin aad niyeysato inaad wax yar ku caafimaadayso waad caafimaadaysaa marka insha allah waxaa idin leeyahay dadkaan garanaynina qur-aanka dib ha u raacaan tiinaa la dhahaa caafimaad waaye waxyaabo badan oo caafimaad u yahay sida qofka markuu niyadiisa asaga uu xanuunsan yahay uu ku caafimaadaya insha allah tacaala waxyaabo kaleeto u fiican yahayna waa idiin sheegaa insha allah marka raali ahaada taleefon aa iisoo dhacay maxaa la dhahaa marka wuxuu u fiican yahay ninkan
قبلها أول كلورت واستعمال كران قصوى بالله صقرة دي جريدة وفي عينها وهج إج بي أو دي جعس عيو في عينها إن هذا كوليسترول قبطنه وقام فعيا أو كوليسترول كدت كقبو أيو أد وفي عينها وحاكل وفي عينها اللي فحنون كأي جاسكا مرك ماشي كلو لقى هاي أذا أق مركو حسمين إسا ونيس نيسا أكلية إلهي نوكو عافنا يا قص عافماتك الله هايو قف بين آدني أما دختر أما أنت آد أنت آد هذو دا شيء هذو سن إلهي قدرن مع في ما ديس مركا وحي إلهي كو قرأ أيو إلهي داود نوكو صدر درا إن شاء الله أني يسون إن أذيك كو عاف ما ديس وحي وكو عاف ما ديسا هذا أذن أني يسنين لكن أبلني أذنو استعمالنا وحواي نيدنا وحول مناكسن أجيشت المر والبا يكون أكسن تحي سيدا المركة تبين كسي حني سيدا بيو أورديسا وأجدين ساسا بيو أورديسا صباح دنا وعنيسا مرك إن شاء الله تعالى ويحك لا يطأ ديرينا وحواي وأكتهين قفكر وعلوم هذا هلا كاشتو وحيد الله كفائديس وعن أنا جوحي أن صارك وإذا كجف إيدينا يا أوكي وحن كلو ربعنا إذا كجف إيديو and olive oil een murahiida oliifta murahiida sidaan u egyahay een awl waxaan u doonin jirnay een maxaa la dhahaa nakumaad ujumu taski magaalada hoos anyway een isli ma lahayn hadda isli waa la keenay markii aan wax sameeynaayo kale sida biitsado kale ta iyo ayaan isticmaali jiray لكن مرهان بيت صدق قسم يسون كرتا سلر كقسم يسون كرتا وحول بقسم يسون كرتا مرهان وأكتين الليف تعافمات كلاجها هذلا يعني وعافمات قبلها أور كلنه أد أيوم أنفعايا إن أما ولا عاد أم تجايا كله تدنان ولي هي إن إتش بي جن وأسوي علينا يدي جعس أصدقنه قبلها سلر كهقدر صدان وأور كله وإذا كذا فائدين إن شاء الله تعالى مروا البقني وحقيقوا أكتهين وحي وناكسن أن أرقوا إنا إذن كغفا إيدي أنا إذن لحد لاي مركي أن أباخذو وحنو آدي جر أجوم أما تسكي أما ناكومات مغالا دهوسي ما لهين إسلي هذا واكا سا سعديا كينت وحي أرغانيك كين سعدي رادي سأودهاي وحو البوي كينتي إن مروها سيدا سيو إجيهين وينا دانايهين قبادة هده والا عطايا حتى كمالا بلابون إسو مركو حاسو قادنا وحير إيكادية فرقيتو danaan ayuu leeyahay gabadha xataa kuma la balaboonayso because macnaha wax oo ma ahan ma dhahayso aan ku la balaboonaayo waa murihi oliifta marka waxa idin leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim soo dhawaada la fiira ku jirto iska bixineysa danaan ayuu leeyahay waxa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan hadda magaalada hoose aadid xataa waxaasoo heleysa asoo jarjaran oo diyaarsan oo laf ku dhex jirin oo wixii soo isku diyaarsan waa soo heleysa asoo saanan waa soo heleysa waxa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan maanta waxaan u maleynayaa ducada saddex jibaar waa ma fahanteen maanta waxaan u maleynayaa ducada saddex jibaar waayo marka biyo waa waxa ku dhex jiro waxa ku jiro waa biyo dhanaan dhanaan yar uu leeyahay gabdhaha walaac way ka heli doonaan waxa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin waa walaashiin shukri maxamed xalib shukri masallo idinle kusoo dhawaada channelkeena nin walbana meesha uu ka buko ilaahay ka bogsiiyo waxaan maanta idin kugu soo faa'iideynayaa dhinaca caafimaadka inta aniga aan ogahay ayaan idin kaga faa'iideynayaa wixii dheeraada oo rabtiin inaa ogaataanne waa u dhabageli kartaan ama waa google garaynaysaan ama culimada la tashanaysaan insha Allah taala waxaan oo dhan waa herbal waaye waa dhir ama muru ama tiin qof walba sida uu yaqaano marka cabitaanka marka aniga hadda sidaas ugu shiitay adiga kuma qasbanid inaa sidaas ugu shiidatid een wixii markaas adiga ashiidanayso awooddaada aad ku darsanaysaa waa reerka iyo guriga qofka xanuunsan markaas waa xanuunsan yahay oo cuntadiisa weeba kontrolanto waa la xisaaba wixii aad markaas siinaysa ayaad ugu dareysaa asagana macnaheeda ma ahan aniga wixii aan ku sameystay inaad ku sameysato macnaheedu aniga waxaan ka wadaa for example een inaad oo inaad saas u sameysan kartaan bismillaahir rahmaanir rahiim waa adag yahay sida mushaariic oo kale waa idin tusaaya waa adag yahay marka wax dhanaag la ku darsato een ma xumaanayo testigiisa ma insha Allah marka wax dhanaag la ayaa ku darsanaysa insha Allah taala sidaas uga faa'iideynaysan
waxa idin la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ana cashar u dhigaayo, ana waxaan baashiyoonka ugu darsaday sokor ma qabi, dhiikar ma qabi. Umada Ilaahay Ilaahay ka dulqaado inaan waxa ugu darsaday uu dhanag iigu sameeyo, because wixii sokor la'aan ayaan cabaaya soo maaha, inuu dhanag iigu sameeyo ayaan ugu darsaday. Marka nin walba wuxuu haysto iyo wixii markaas uu cuni karo iyo qofka siduu u xanuunsan yahay asagaa ogay, wixii markaas uu samaysanayo ayaan ka wadaa inuu ku darsado muraha. Marka waxaan idin leeyahay mar walba waxaan jeclahay inaan idiin faa'iideeyo. Inikana ducadiinna waan ku liibaana. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idinle kusoo dhawaada channelkeena iyo Shukri Beauty. Wixii caafimaad eh hadda sidaan oo kaleeta eh bal fiiri. Aniga markaan dhahay labada channel waxa waan geynayaa ha ila yaabinin, because waxaan ka wadaa hadda saan oo kale caafimaad ayaa ugu hadashay. Shukri Beauty waxaa laga yaabaa dad cusub, aniga labadeeda channel dadkayga waa isugu kaymid, waa isugu kay jiraan, laakiin maalin walba dad ayaa subscribe isiinaya maalin walba. Wallaahi been midii sheega, maalin kasta oo Ilaahay soo geliyo horta waa ila shaqaysaan si wanaagsan, because videoga haddaadan share gareynin, haddaadan dadka u gudbin, dadkaas oo dhan maalin walba iguma soo biiri laheen. Maalin walba dad cusub ayaa igu soo biiro dhowr boqol, labo boqol, saddex boqol ayaa subscribe isiiso. Hal qof markuu say subscribe isiiyo aniga wuu iisoo dhacaa message-ki, waan arkayaa qofkii subscribe-ka isiiyo. Maasha Allah, alxamdulillah, because ducadiinana waa ila socotaa, anigana dadaalkaygana waa wadaa, because aniga aad ayaan idinkugu dadaalaa wax walba aan sameynayane si cad ayaan idinkugu soo bandhigaa. Marka insha allah tacaala wax haddaan sameynayno, waxaan jeclaa inaan libta ka jaro. Libta ka jaro waxaa waa micnaheeda wax oon hagar la'aan ah inaan soo sameeyo insha allah tacaala. Shukri Beauty dad cusub ayaa kusoo biiro, Shukri Masala dad cusub ayaa kusoo biiro. Marka waxaan idin leeyahay wixii sidaan oo kaleeto oo caafimaad looga hadlaayo, ha ila yaabinina inaan labada janal geeyo. Shukri Beautyna dadaa ku jiro, Shukri Masalana dadaa ku jiro. Hadda aniga cunto ma karinaynin, waxaan ka hadlayo waa caafimaad, because caafimaadkaas qof xanuunsana ku jiri karo. Maanta waxaa laga yaabaa inuu iisoo duceeyo markii uu isticmaalo ama Ilaahay ugu soo daro caafimaad ama daawo. Marka waxaan leeyahay mar walbaba Ilaahay daawaha idinkugu daro. Waxaan waa wax iska heerbal gurigaaga iska dhiganaysa, waa iska isticmaalaysa, waa sokortiyu kaa dejina, dhiikarkiyu kaa dejinaya, haddaa karasterol qabtid aaduu ku anfacaya, tiinko kale uu kaa dejinaya. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ducadiina ila jirto. Inta xun waa wax yar, hadda dadkii xumaaba waxa waay dibi usoo laabteen, dhowr qofood oo kaleeta soo noqotay. Shukri Abaayo naga raali ahoo idhaheen no problem, waxa waayo inta kaloo hartan way soo noqonaysaa, waxaas looma joojiyo. Qofka adiga waxa waaye inta xun ha fiirinin, inta wanaagsan ha la fiiriyaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay wixii dadka bulshada looga faa'iideynayo ama caafimaad looga hadlaayo ama ganacsi looga hadlaayo, oon markaas aan keenay waxyaabo business eh ama wax qofka bini'aadanka oo uu farsamaa uu ka faa'iidayo oo ka baxsan qurxinta iyo cunto karinta ka baxsan oo kale, labada jadal waa geynayaa. Sidaas ayaa idinkaga faa'iideynayaa walaalahayga qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay adduunka meel walba aad ugu nooshihiin, Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo, sadaqada ha la badiyo, sunooyinkana ha la badiyo, wardigana ha la badiyo. Waxaan idin leeyahay dad markaad waqti yar hesho oo jaanis yar aad heshid, dadku waxay sameeyaan Soomaali anaga haddaan ahno, markaan waqti yar helno ama aan meel fariisano dadkan ku mashquulnaa qof hebel no, looma baahno. Waxaan rabaa waqtigaaga uu xisaaban yahay. Maalintaa dhimato waa lagu weydiinayaa teemkaaga maxaa ku dhamaysay. Adduunkaana ordeena lama rabo, waa xisaaban yahay waqtigaaga. Adiga duusan ku xisaabneen, Alla wuu xisaabinayaa teemkaaga. Wixii aad ku dhamayso waa lagu weydiinayaa. Waa inaa cibaadadaada saxdaa, salaadaadana aad saxdaa, sunooyinkaagana aad badisaa. Waqti yar markaa heshana, sidaad reerkaaga iyo gurigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo adduunkaaga iyo horumarkaaga iyo saad wax ku qaban laheyd inaad fikirtaa la rabaa, ood ka fikirto wax inaad soo sameyso cusub, wax cusub inaad dadka usoo bandhigto, wax cusub inaad keentid, inaad dadka wax u faa'iideyso, farsamo u faa'iideysid, waxay rabtaba ha noqoto inaad dadka wax u faa'iideyso, waa inaad ku fikirtaa. Hiblaay inta ka baxdo, hiblaay inta aadna mashquulka dadka ha layska daayo. Waxaa idin leeyahay waqtigaaga wuu xisaaban yahay, ka faa'iideysi. Maanta hadalkayga haddaad yaraysataan berri ayaad ogaan doontaan. Waxaan idin leeyahay meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay ha idinku xafido. Waxaan idinkaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.